سياسي عبد القادر على وبسي أو كم إذا سياسيين تسمار الآن إتبدنا كه الله حالك استوى دكومر يو أي وحى وما تبا قدري برلمان كسمار الآن حكومة دا يصيد أو كلا سدح حسب قرن سمار الآن سياسي جو كه الله يا أي وحى هذا الذي سي كم إذا إن مركوه رئيس حالك وحن با قدري يا قل يا شا يوم شرحين تأصحاب تقرنك وحن الله يباقي قاسم ما هكوي هري عندي تشري أو كلا warunti wuxuu xambaarsan yahay qeyla dhan buu xambaarsan yahay waayo waqtigan aynu maraynaa ma aha waqti umad iyo fikir wanaagsan iyo qiiro wanaagsan leh iyo damiir wanaagsan oo shaqeynaya leh ay si eegato ma aha waxa loo baahan yahay waqtigan in la badbaadiyo umadan iyo dadkan iyo dalkan in la badbaadiyo loo baahan yahay insha Allah isbeddel baan loo baahan yahay isbeddelkan Ilaahay baa keenaya laakiin waxa la doonayaa inaynu inagu sabab u noqono haday nahay golayaasha iyo shacabka waxaan leeyahay marka uu horeeyso golayaasha baarlamaanka waxaan ayaan la hadlayaa waxaan leeyahay baarlamaanka qabiyo farabadan bay idin hortaala qabiyada farabadan xilkiina ka gutabaan leeyahay waxa ka qaban kartaan ka qabta waxaan nimanka idin ku boorinayaa koow oo idin hor yaala in la helo musharax madax banaan oo wadankan badbaadiya runtii ayaa aad loogu baahan yahay iyo isbeddel dhab ah taasina yani Ilaahay gacantiisa ku jirtaa laakiin waxaan leeyahay idinku sabab u noqdo oo dalkiina iyo dadkiina mar qura u naxo damqada oo u tura oo hal idinka hela arinta ayada ah sabab badbaadisan wadankiina iyo dalkiina iyo dadkiina tan labaad waxa weeyaan idin hor yaala waxa weeyaan kursigan uu baneeyay Cabdiraxmaan Cirro iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay doorashada aad dooranaysaan ninka aad dooranaysaan waxaad u eegtaan diintiisa dadnimadiisa daacadnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo aaminnimadiisa uu eega oo ha u eegina qabyaalad iyo qurun iyo maxay haytoy ninjeclaysi iyo maxay haytoy xisbinimo ha u eegina waa waxyaabahayna curyaamiyey ee ilaa lixdankii fadhiidka inaga dhigay ee halka ayna joojiye weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa dadkiinana u dooro qof wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ummadan badbaadiya aakhirin iyo adduunbana aa ku heshaan taariikhdiinu ku wanaagsanaato xasanaad iyo ajar iyo magacna aa ku heshaan intaasan kaga gudbaya qoladan baarlamaanka asxaabta qaranka waxaan leeyahay musharaxiinta ayaan la hadlayaa baaqaygana oo ku wajahan leeyahay waxaan leeyahay dadka ha lugoynina dadkan in badan baa soo hortaagnaydeen siyaasadiinu isbeddel kama muuqdo isbeddelna ma keenaysaan waayo waxa ahayd siyaasadiinu waa siyaad barre niman siyaad barre waxa la soo cunin oo la soo caana dhamin oo shaah la soo cabin ma jiro waa aanu soo shaqaynin waxaan leeyahay siyaasadda siyaad barrena waynu wada garanaynaa waxa ahayd qayb iyo xukun iyo qabyaalad bay ahayd idinkuna maanta taa wadana ku ololeysaan waa taa maanta dadku waxay uga moraal jabsan yihiin inay kaadhka u qaadaan walaal yihiin ee doorashada uga moraal jabsan yihiin waxa ka mid ah inay ka soo taagan yihiin waxaan cadeynaysaa dooyaan kaadhka aanay qaadanaynin dadku ayaa cadeynaysa maanta in aanay dadku idin rabin waxaan leeyahay waqtiga ha ka luminina ummada iyo janiska dadka u baneeya baan leeyahay janiska waxaan leeyahay shacabkana aan ku baraarujinayaa Soomaalidu waxa jiraadaa hebel oo seexday soo toosay waa kiisi ismu bedelin nimankan intaas oo sanadood bayna soo hortaagnaayeen ilaa ina cigaal ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa Siyaad Barre ilaa ina Riyaale ilaa Siilaan Yahan intaaba way la soo shaqeynayaan niman xilka hayn ma jiro hadday isbeddel keenayaan isbeddel taariikhdooda maanta ka muuqan lahayd iyo buugaagtooda ay ugu qoran lahayd waana keenin lahayeen wax isbeddelo ka soo socda ma jirto maan leeyahay waxaan leeyahay shacabow maanta nin waliba gacmihiisu biyo kaga dhargaaba la yiri isbeddelka Ilaahay baa keenaya laakiin inaynu sabab u noqonaaba loo baahan yahay oo inagu aynu ka kacno fadhiga wixii aan qabsan karaynana aynu qabsanno ceedina uma maqna baa la yidhi ceelna uma qodna waxaan ku baraarujinayaa shacabka iyo dadweynaha iyo golayaasha iyo baarlamaankaba in maanta waddanku aanu u baahnayn waqti dambe oo ka sii luma iyo lugooyo dambe uu ku sii dhaco in aanay u baahnayn waddanku ayaan ku baraarujinayaa xamse jaamac xuseen awowo telefishinka caalamiga star hargeysa